حاجي أحمد إسماعيل قانا وكمدة سراكيش سرسرية حسبية معارض كاهي ودني أيا مانتا شير جرايدة وكوقبت مقالة برعو وحوكاها اللي حالة أوها تندلك مرايو إساقو باق يتلوي نو ديري تاقيرياش حسبية ودني وحانا كمدة هذا الذي سي بردان قوار ريو موادنين تاقيرياش حسبية ودني مرقوار ويدين سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان درين سنهاي إن taageerayaasha xisbiga wadani muddo dheer dulmi ku jireen dulmi aad u badan ku jireen aan ogahay waxay ugu dul qaadanayeen inay ahayd inay maalin maalmaha kamida codkooda cadaalad ku heli doonaan waan garanayaa xitaa shaqaalaha hoosaadkii ka shaqayn jiray dawladda in xisbiga kulmiya ka saaray waxa ugu dambeeyay saraakiisha ciidamada intii ugu dambeysay oo ku jiray ninkii loo jiray dabagale in laga saaray xilkii oo laga tirtiray maamulka dawliga dadkuna waxay filayeen inay codkooda cadaalad ku helaan waan garanayaa carada ka dhalan karta marka taa loo diido oo iminka muuqata iyagoo codkii helay in loo diiday oo forgery lagu balaaskarey waxaan leeyahay iyadoo sidaas ay jirto haddana dalku la jecel badan baynu ka qabnaa waxaana muhiim ah in la ilaaliyo hantida dadka ee gaarka naftooda maalkooda iyo hantida qarankaba marka ha laga warsugo oo yaan wax dhibaato loo geysan dadkani waa dad ehela marka ilaaliya nabadda iyo deganaanshaha kana warsuga taada xisbiga iyo waxay ku dambayso دانك كلا حاجي أحمد إسماعيل قانا وحاو فرين وديري كوميشن كقران كسومال لان إيا حسبيقا كلمية وحانو يري دورشو وناكسن باينو دعضي عدبحينتي سو وناكسن باينو دعضي دادكونا واجب كودو واقوتي وحالا يدين كربا سيدا غروح دبادان ياهو دعضي دادكو واجب كودو واقوتين إنا دودا ما يسترتان تلكا لو حالوسو تشهدين إيا حسبيقا كلمية ما ملكيس كلمية hantidii ummadani lahayd ee ka dhaxaysay dawladii dalka lahayd ee ka dhaxaysay jeegaantii oo si fiican ugu shaqaysay inta ma ku aamini kari weydeen inaad cod xor ah oo xalaal la gashaan xisbiga wadan waxaad miciin moodeen inaad kaarar forgery soo daabacataan oo taayaad ku xukumaysaan markaa ma kaarar forgery dalkan dawlad la isugu noqonaya jawaabtu waa maya haddaan la helin cod sax taageerayaasha wadani way gayaan inay guuleystaan iyo in laga guuleystaba yaasiin ibraahim maxamed yaasiin dagacade xogbahiyaha caalamiga ah ee SABT TV magaalada burco